Yeah. halkan waxaad aragtaan maanta waxaan joognaa Hagen Company. Hagen Company bulshada waxay u qabataa faa'iidooyin tiro badan. waxyaalaha ay reer Hagen Company shirkadda Hagen Company qabato waxaa ka mid ah guryo ay dhisto oo ay u shaqeyso qaab injineeriyada. guryahaas oo ay saddex qaab u dhisto: guryo qof dhisanayo oo jornatio haba intii loo qabto jornatia, iyo guryo qandaraas ah oo qandaraaskaasina u baxo qaab saddex qaybooda: party 1 iyo party 2 iyo party 3. ama qaybta koowaad markii kow shaqada la bilaabay qaybta koowaad lacagta la bixiyo, goorta qaybta koowaad la qabtona qaybta saddexaadna bartamaha markii la marayo la bixiyo, qaybta saddexaadna markii shaqada la dhameeyo la bixiyo. saddexda qaab baan guryaha u dhisnaa, iyo guryaha dadka gaarkan u dhisno oo maalin walba wixii loo qabto aan shaqaalaha u geyno. waxaan kaloo ka shaqeynaa korontadaasna waxaan uga shaqeynaa saddex qaab: guri dab lagu diyaarinayo oo cusub oo ilaa iyo switchka meesha uu ka gelayo saacadda fiilooyin ka geliya aan dabka kusoo diyaarino, iyo qayb labaad oo guriga markii laga shaqeynayo guri horey loo dhisay oo horey loo deganaa oo ciladi ku dhalatay oo aan cilada ka xalino dabka, iyo qayb saddexaad oo ah guryo hore u dhisnaa lagu daray oo guryaha hore u dhisnaa ay dab gashanaaye asaga dabkan aan u samayno, guryahana dabka kula darno oo asagu inuu ilaa iyo uu ifo asna aanu ka shaqeyno. saddexda qaabo korontada baan uga shaqeynaa. waxaan ka shaqeynaa qayb kale oo dabka ka tirsan oo machines ah oo sida qasaaradaha oo ciladahooda aanu hagaajino, talaagadaha oo aanu ciladahooda hagaajino, iyo kuukarada cunnada lagu karsado, sidoo kale qaybisooyinka iyo marooxadaha meelaha la taagtaagto ama kuwa gurigaba saaranba ayagana waan ka shaqeynaa. waxaan ka shaqeynaa air-conditionada guryaha lagu dhegsado, waxaan kaloo ka shaqeynaa dabka loo yaqaano DC-ga oo solar systemka asagana ciladihiisana waa hagaajinaa, isagoo cusubna waanu diyaarinaa. waxaan kaloo ka shaqeynaa biyaha guri cusub markii la dhiso suuliyaasha iyo jikooyinka iyo baanu ugu diyaarinaa biyaha. haddii ilaahay idmayana waxaanu kaloo sameynaa cilad haddii ka dhashaana waa xalinaa. waxaa kaloo jira guri la dhisay laakiin markii ranjigii la gaaray shaqaalihii loo waayey ama shaqaale ama ciddii markaa ka shaqeynaysa ay cod ayadu waxaada taabalisanaysa ay tahay, ranjiilihii baanu geynaa. hadday rabaan fundigi baanu iyagana la naqshadaynaa, hadday rabaan farayaamadii baanu la naqshadaynaa. waxaanu leenahay shaqaalaha dhismaha ka shaqeeya guriga ilaa iyo kow dhuljeexe ilaa mifuundi iyo shaqaalihiis ilaa mifarayaama hadday shub tahay iyo hadday dad tahay. waxaanu leenahay ranjiile, waxaanu leenahay korontayste, tuubeyste. xataa guriga markii la dhiso kuwii xaaqi lahaa gurigaas oo nadiifin lahaa dhaqi lahaa baanu leenahay. waxaanu kaloo sameynaa dhulalka iyo guryaha waanu kala iibinaa. haddaad dhul iibo cusub u baahan tahay waa lagu iibinayaa. haddaad u baahan tahay dhul adigu inaad soo gadatid na waxaa la sameynayaa waa lagu soo gadaya oo dhulka u baahan tahay. waxaanu leenahay Gmail, waxaanu leenahay Twitter, waxaanu leenahay Facebook, waxaanu leenahay WhatsApp. intaasoo isgaarsiinana waan isticmaalnaa. subscription-kana waan soo dhigaynaa. waxaa wey meeshan waa Hagen Company. waxaan guriga dhisaynkiisa waa lagu soo saarayaa. halkan waxaad ku aragtaa computerkan dhisaynka guriga ayaan ku diyaarinaa. waxaad aragtaa halkan warqad printer baad ku aragtaan colorkiisi leh.
printerkan waxaan kusoo saarnaa kalarkii warqadii guriga qaabkii loo naqshadeeyay ayaa warqad ahaan lagu soo saaraya halkaas designerka laga tusaya kaad ku qanacda ayaa dooranaysaa 100 darajada lagu diyaarinaya. Okay engineer waa soo sharaxday qaabka aad sharaxday oo ku mahadsan tahay. Hal option guryaha markuu gurigu dhisan yahay iibintooda ama kala dulaaladooda niigu jirtaa shaqada mase waa ka baxsan tahay shaqadiina? Su'aasha hal mar igu celi. waxaad soo sharaxday inaad macnaha guryaha dhisitooda iyo barnaamijkaas macnaha aad shaqadiina ay tahay gurigu markuu dhisan yahay oo guriga caadi u diyaarsan yahay oo biic yahay ma niigu jirtaa shaqadiina inaad guryaha kala gadaan? inaan guryaha kala gadno horena waa u soo sheegnay guryaha inaan kala gadno waa noogu jiray hadduu dooq yahay iyo hadduu qol yahay guri nooc yahay waa la iibinayaa hadduu ilaahay dhul nooc yahay waa la iibinayaa qorshe aan u iibgeyno oo qofka markaa dalabka dalbanaya habaan wala macaamilo aan u diyaarino ayaana jira oo aan wala shaqeyno waxaan kaloo u shaqeynaa anagu halkan horta hadda aan joogo company-ga hadda ka hawlgala waa magaalada Galdogob oo dhacda gaalkacyo markii la joogo ka jidha dhanka galbeedka ka jidha waxaan u jiraa ilaa 70 kilomitir bay gobolka mudug ama magaalada gaalkacyo u jidha waa meel degma waxaanan ka shaqeynaa oo dhulalka ka iibgeynaa oo hawlaha ka dhaqaajinaa gaalkacyo hadduu qofku wax uga baahan yahay iyo Galdogob hadduu uga baahan yahay iyo Boosaaso hadduu uga baahan yahay iyo Garow hadduu uga baahan yahay intaaba qorshaha hadda inaan la fududeyno oo loogu jiraa waxaanu kaloo la waaxiya hadda ka samaysanaynaa magaalada la yiraahdo Hargeysa oo iyadana aan xiriir caalami la leenahay muqdishona inaan xiriir la sameeyno iyadana waan qorsheynaynaa laakiin yaan waqti hore ugu dambeysay telefoon number dad uga dirdiraa laakiin iyadana aniga uun baa tagi doonaa marka qofka aan u shaqeynaynaa muhiim ma aha inuu magaalada joogo laakiin magaalada uu joogo ayuu nagala soo hadlayaa